dhanaana waa tuulo ka tirsan gobolka shabeellaha hoose, waxayna hoos timaadaa magaalada Marka ee xarunta gobolka. Deegaanka dhanaana waxa uu saaran yahay xeebta, wuxuuna 5 kiiloomitir u jiraa deegaanka Gandarshe ee gobolka shabeellaha hoose. Dhowaan waxaa markii ugu horreysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sifeeyeen maleeshiyada Al-Shabaab iyagoo u madax bannaan howlgalladaasi, waxayna ka xoreeyeen dhul ballaaran oo xeebta ah maleeshiyada. Balse xilli hore oo maanta waxaa halkaasi gaaray mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada uu u heliyay taliyaha qaybta 12-ka Abriil. Jeneraal Cumar Dheere, taliyaha qaybta 12-ka Abriil, ayaa ugu horreynba u sheegay cutube ka tirsan ciidamada inay dowladda la jirto ciidamada mar walbana ay isku dayi doonaan sidii madaxda iyo ciidamada ay si gaara isaga warheyn lahaayeen. Waqtina waxaad arki doontiin madaxda qaranka oo halkan idinkugu timaado, sida maantaba madaxda sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay halkan idinkugu timid. Waxay u socdaan, waxaa ka hadli doona madaxda aniga, laakiin ujeedadeydu waxa weeye inaan aygana ku soo dhaweeyo, aanna idiin soo gudbiyo ammaanta idiin taalla qaranka Soomaaliyeed. Gaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ku dhiirigeliyay in markii ugu horreysay taariikhda burburkii kadib ay hormuud u noqdaan inay muujiyaan madax bannaani ciidan. Markii runta laga hadlo, dad badan ma aysan filanaynin in askari Soomaali ah kiilomitiraad intaas la eg uu soo lugeeyaa isagoon gaari ciidan saarayn, isagoo dagaal ku jiro, isagoo cadow baacsanayo, haddana ay samaystaan askartu fadhiisin aysan ku wehelinaynin ee ciidan ajnabi ah oo ay taageero ka helayaan. Arrintaas runtii waa arrin dad badan ka maajisay, waa arrin muujinaysa in ay jiraan weli ciidan Soomaali ah oo diyaar u ah in ay soo celiyaan haybaddii lagu yaqaanay ciidankii Soomaaliya ay lahaan jirtay. Jeneraal Iibaan Cali Yaro, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa ku dhiirigeliyay ciidamada inay gutaan waajibaadkooda shaqo iyagoo aaminsan inay ugu adeegayaan diintooda iyo dalkooda. Ani waxaan rabaa qodob yar inaan ii xasuusiyo bis oo shareecada Islaamka ama diinta Islaamka markay ka sheekeynayso waxaawaaye jihaadka ay ka sheekeynayso, waxau qofka markuu soo dhaqaajiyo lugihiisa waxay gaaraan boor. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay, qof kasto oo lugihiisa u boorowaan jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxawaa Ilaahay jirkiisa wuxuu ku ilaaliyaa, naartuu ka ilaaliyaa. Marka anagoo aan ku aanbaqaadayno axaadiista Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, oo aan rabno waddankeena macnaha jihaadka lagu sheegay keliya ma ahan qofka in oo maalkiis keliya ilaali ma ahan, jihaadku waxaa ka mid ah dalkaaga inaad ilaaliso waa jihaad waay, waa inaad ilaaliso cirdigaaga jihaad waay, waa inaad ilaaliso maalkaaga. Marka nimankan hadda aan la dagaalamayno oo mooryaanta oo mooryaan diineedka, waxa waaye waxaan aaminsanahay annaga ugu xaqni badan jalan inaan galno. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muujiyey kartidii lagu yaqiinay ciidamada Soomaaliya, waxayna ka xoreeyeen dhul ballaaran oo ku teedsan xeebta maleeshiyada Al-Shabaab iyagoo furay bog cusub oo muujinaya in Soomaaliya ay yeelanayso ciidamo la wareegi kara sugada amniga dalka. Cabduqaadir Ciise, deegaanka dhanaane, gobolka Shabeellaha Hoose.